wararka ka imaanaya gobolka shabeellada dhexe ayaa sheegaya in ciidamadaha dowlada federaalk iyo kuwa deegaanka weli howlgallo ay ka wadaan cidcidka jambilow howlgalkan oo muddo badan halkaasi ka socdaa ayaa ciidamadaha dowlada federaalk oo gaashanaya kuwa deegaanka waxa ay ku doonayaan in gudaha ay u galaan howdka cidcidka jambilow inkastoo ay ku adkaatay ciidankaasi ay gudaha ugalaan kadib markii iska cabin xoogan ay kala kulmeen xubnaha al-shabaab ee halkaasi kusugan howlgalkan ayaa kusoo aadaya xili taliyaha ciidanka dhulka xooga dalka gaashaan la sare dayax cabdi cabdule uu faray ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka inay soo afjaraan xubnaha al-shabaab ee kusugan cidcidka jambilow balse ciidamada deegaanka iyokuwa dwlaafeeraayuurgli galan ke tim xubnaha al-shabaab ee halkaasi ku sugan la sheegay in ay iska caabiyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya oo doonayay in gudaha ay ugalaan howdkaasi wararka ayaa sheegaya in labada dhinac halkaasi dagaal uu ku dhex maray inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi balse ciidamada deegaanka oo gacankelaya milatariga dowladda federaalka ayaa doonaya in gebi ahaanba halkaas ay ka saaraan xubnaha al-shabaab tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhankaa xubnahaaa b ee ku sugan howdka cidcidka jambilow ayaa waxaa jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac inkastoo ciidamada xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku sugan yihiin nawaaxiga aaga cidcidka jambilow oo ay doonayaan in gudaha ay u galaan halkaas balse ilaa hadda aysan u suurta gelin

ciidanka dawlada federaalka soomaaliya gaar ahaan guutada aad ee cali bin abi daalib ayaa howlgalo qorsheysan ku burburiyey fariismo al-shabaab ay ku lahaayeen deegaanka afcad ee gobolka hiiraan halkaasi oo sida saraakiisha hogaamineysa ciidankano ay sheegeen in al-shabaab ay ku dhibaateen jireen shacabka howlgalka uu horkacayay taliya ku-xigeenka guutada aad ee cali bin abi daalib cabdiqaadir cali nuur ayaa waxaa khasaaro culus lagu gaarsiiyey al-shabaab waxaana ciidanka ay cagta mariyeengo y kudhuumaaleysanayeen al-shabaab ee ka tirsan deegaankaasi waxaa halkaasi weli ka socda howlgallada ciidamada dowladda ay ka wadaan deegaanka afcad iyo tuulooyinka hoos yimaada howlgalladaasi oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka deegaanada gobolka hiiraan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday abaabul iyo howlgallo ka dhana al-shabaab ay horkaciyeen mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolka hiiraan kadib weeraro al-shabaab bilihii ugu dambeeyey ay ka geysteen degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan maamulka hirshabeelle gaar ahaan gobolka hiiraan oo ugu horeyso magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan howlgaladaa ayaana mar kale gobolka hiiraan dib uga biloawday iyadoo ciidamadaha dawladda iyo kuwa deegaanka si wada jira ay uga qayb qaadanayaan ciidamada dowladda soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaana muddooyinkanba waxay dagaalo iyo howlgalo culus gobolada dalka kula galeen al-shabaab iyagoo intii howlgalladaasi ay ku jireenna deegaano badan kala wareegay al-shabaab ay gacantu ku hayeen muddooyin sannado ah <laughs>